waayeelkii waxgaradka gobolka Sanaag iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xeebaha ee gobolka Sanaag oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Ceergabo ayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Soomaaliland si weyn ugu taageeray wareegto lagu magnuucay ka ganacsiga kalluunka Indhotooshlaha, waxayna waayeelka iyo mas'uuliyiintana ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin go'aanka wasiirka. Sidoo kale waxgaradkan iyo mas'uuliyiintani waxay fariin adag u direen qaar ka mid ah bulshada gobolka Sanaag oo iyagu dacaayada raqiisa wasiirka warbaahinta marinayay. Waxaa shirkan jiraayd maanta ku saabsan yahay, waanu ka hadlaynaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadi, oo ah wasiirka labada wasaaradood ee culayska leh isku jira haya, iyadoo haddii burin gobolka uu yahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa, aad waanu la shaqeyneynaa, waanu garab taagannahay. Waxaanu leenahay wixii gobolka u baahan yahayba adaa u xilsaaran, wixii gobolka horumar u baahan yahay iyo wixii haddii buri iyo bad iyo beriba adaa uga mas-uul ah, adaa bad iyo beriba uga mas-uul ah wasiir. Wixii badda looga baahan yahay, wixii beriga looga baahan yahay, xanaanada waad garanaysaa. Takhasus baad u haysataa wasaaradaha qayb ka mid ah. Marka sacaadad wasiir, waxaad ku tahay shaqadaada mid buuxiyey. Aanu garab taagannahay, wixii aad soo saarto, digreetada aad soo saartona waanu raacinaa, waanu ku qasbanahay, waayo wasiirkii baa tahay gobolka. Waayo wasaaradii badda iyo berigaba waa tahay wasaaradii, labada wasaaradoodii ka shaqeynayay, hadday xoolo tahay iyo hadday kalluun tahayba, hadday gaadiid kalluun tahay iyo haddii kale wixii baddu u baahan tahay waad garanaysaa wasiir. Ciddii dowladda kasoo horjeeda, amarka dowladda kasoo horjeeda u hoggaansami weyda, tallaabada waa inay ka qaadaa dowladdu. Kalluunkaa joojisana waan raacsanay, waa taageersana. Halkan anaga waayeelkii degan beesha xiis ilaa meed ilaa berberayaal baanu nahay, dad aan wax garato ahayn baa mucaarad ku ah wasiirka iyo badda ilaalinteeda qaab kasta ay dowladdu u ogtay ilaalinta. Waanu ku raacsannahay wuxuu go'aamo soo saarana iyo dekreetooyinna waa ku raacsannahay wasiirka. Dadkan iska hadlaya ee labada mitir haysta kamdee ka maraqo dee annagu u joojin mayno, ama dee waa la ogyahay qaabka badda loo leeyahay. Wasiirkuna shacabigu ka mid yahay, markiisa hore waa dadka ilaa meer ilaa xiis degaankiisu yahay. Qof laba mitirna waxba ilaa berbere leh, qof laba mitir lena dee ka hadli kari maayo, waxbana u yeeli kari maayo. Waa aflagaadadana wasiirka iyo dowladdaba halka daayeen dadka aflagaadeynaya. Xasan Gaafaadi shaqadiisi waa ka soo baxay, waxa weeye hawshiisi waa buuxiyey. Haddaan nahay beesha xiis waa ku taageeray, badda dheerna ilaa xiis ilaa berbera ilaa mayd inta u dhexaysa oo wasiirka ayuu yahay deegaankiisu. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ku taageersannahay, waa buuxiyey hawshiisii. Waxaan leenahay ciddii maagaysa ee ka soo horjeeda dowladda ee isaga ka noqda baan leenahay wasiirkana waxa u dhiminina, dowladdana waxa u dhiminina. Waxaan leenahay ka noqda, waxaan anagu raacsannahay maaha. Haddaanu nahay ilaa mayl ilaa berbera beesha degan, wasiirku hawshiisii waa qabtay, waa buuxiyey, waa ku garab taagannahay. Ha noolaado wasiirku. Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ku daaran yahay ujeedka iyagu inaanu ku taageero wasiirka iyo xukuumaddaba waxalaala iyo wixii go'aana oo ay ka soo saarto xeebaha gobolka Sanaag. Wixii wasiirku uu garanaya, wixii dan u ah waxaale, wixii umusha dan u ah waa ilmahana dan u ah. Wasiirku waa gobolkiisii, waa xeebuhuna waa xeebihiisii, isagaa nooga mas-uula, xukuumaddu isagaa u idmatay. Wax allaale iyo wixii amarada uu soo saaro iyo dikrootooyinku soo saarona si toosa waanu taageeraynaa. Waxaan leeyahay dad baan arkayay wasiirka bogabogaanto iyo dacaayad ku furaya. Waxaan leenahay ka waantooba. Waxaan u aragnaa dad aan u jeedin xeebaha inay ka hadleen, laakiin wasiirka si gaar ah oo shaqsiyana isaga duraya oo si badheera oo bogabogaanta u agaflagaadeynaya had iyo jeer. Waxaan leenahay dadkaana ka waantooba. Wasiirku
وقبل كيسي سجا وحلا عليه وحي قطنا قبل كا إنه جم مسؤولة مسؤولة دي أنا وصف عن يا آدي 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 وقتي عبد الرحمن محمد حدق تلفيشن كعالم جاري التيفي عريق جابو.